saddexdi aray walaalaha waxay haatan si fiican ula qabsadeen kuwii dhadigaha. Midka labi waxa uu kaaga dhawaanayaa midda dhadig, waxaanu haatan diyaar u yahay inu saarto, balse iyadu weli diyaar ma ahan. Waxa uu sii waday isku daygiisii, balse ugu dambeyntii waxay u fidisay ogolaansho. Meetinka ama saarashada libaaxu waa mid aad iyo aad u dhaqso badan. Taranta libaaxu inta badan waxay qaadataa sanad inuu dhalo, isla mar ahaantaasina waxay saarashadu soconaysaa muddo 4 cishaa, taasina waxaa maalintiiba 3 jeer isu tagaya libaaxa midka lab iyo midka dhadig. Maalinta ugu horreysa ee bilaabato meetinka ama saarashada libaaxu waxay saacadiiba sameeyeen ilaa 3-4 jeer. Tani macnaheedu waxa weeye sanadka dambe waxaa dhalan doona kaabis yaryar ama cagabororo yaryar oo ka unkami doona midowga iyo midoobeen goolahan ka soo goostay Shabelle Bride iyo sidoo kale saddexdii walaalaha. Midkii labaa ee la socday goolahani waxa uu waajahayaa dhibaato xoogan. Haddii uu helo chance uu kaga badbaado, waa inuu si degdeg uga baxaa xuduudda ay walaalahani leeyihiin. Halkan wuxuu ka warinayaa inay hooyadii martay, isla mar ahaantaana oo u yeedhaya. Wuxuu eegaya hooyadii, isla mar ahaantaana wuxuu dhagaysanayaa codkeedii caanka ahaa, balse cidina uma jawaabin. Hooyadiina sidaas ayay kaga tagtay, dibna uguma soo noqonayso. Waxaana waajahayaa nolol kelinnimo oo aan hore u arag, waxaana ku soo dhawaaday dhurwaayada iyagoo bal hubinaya inay dili karaan kani. Way ku soo dhawaadeen dhurwaayadu si fiican ugu arkaan. Noloshiisu waxay noqonaysaa mid dhibaato badan si uu helo cunto, isla mar ahaantaasina ammaan ugu noolaado. Waa meel cadow badan, mana aha meel kaliya lagu noqdo, balse isaga wuxuu waajahayaa dhul aad iyo aad u ballaaran. Shabeelkani waa Midlab, waxaana lagu magacaabaa Mankataan, waxaan u maamulaa aagani. Balse shabeelku wuxuu xuduuddiisa ka difaacan karaa shabeellada kale iyo dhurwaaga. Saddexdan walaalaha dhulkooda waxaa ka bilaabmaya casharro cusub.
kolkay cagabarrood haystaan aabiyaal xoog badan waxa hubaal inay ku bilaaban doonaan nolol farxad leh isla mar ahaantaasina tababarku dheer yahay. libaaxi weynaa ee Shabelle Bride waxa uu guud ahaan bay iskaga tagay dhulkiisii, waxaana doorbidayaa inuu tago meel uu kaligii ku noolaado. Waa dhammaatay cidiisii iyo difaacashadii labaduba, waxaana u tagayaa meel uu isagu kaligii ku sii noolaan karo inta nolosha uga hadhay. Shabelle Bride iyagoo aan haysan mid laba oo xoog badan oo difaac ah iyo abala'aan ayaa waxay waajahayaan mustaqbal mugdi ah. Carrada Afrika way adag tahay libaaxu inuu noolaado haddaan isagu xuduud u gaar ah lahayn. Libaaxa ma jirto wax uga muhiimsani inuu yeesho dhul isaga u gaar ah, isla mar ahaantaasina uu dhulkiisa difaacdo.